السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دمانا اسحابتا شبكه داسد غروس للبلوكسبر.كوم مغعي و عبيد داير عشناتكو حساب بدل مانتا وحان كبر دونا خاب كي بات اسكغي حركتا جانال اسكقار اي فيديو اسكقار كسو موقو يوتيوب كا ما كسو موقو دون يوتيوب كا خاب كي بات اسكغي ساري قرتا انا او سو موقو نوليغا الى عادي اكفرتا ماهاني اوكا عشقان ادكو حساب بدل ايان كو بر دونا اوكي كسو لبادا okay daawad yar sidaan hor u soo shaqayna casharkan waxaan ku baro doonaa qaabka baan iska xiri karnaa journalist-ka qaar fiidiyowska qaar ee YouTube-ka ka soo muuqanaya okay waa maxay faa'iidada marka aan u qareynaynaa maskaga saarayna waxa laga yaabaa journalist-ka qaar inay waxyaabo fuxun ee soo dhigaan dirba aad doonayeen inay ka soo muuqdaan qaabka saajinka fiidiyowskaaga ama recommendations-ka ee ka soo muuqan waxa kale laga yaabaa daawad yar in caruurtaada ay daawato laptop-kaaga kadib YouTube-ka markay galaan waxyaabo fuxun ay ku arkaan soo marka journalist-ka qaar ay waxyaabo fuxun soo dhigo sabab iskaga saari karta ashkana ku bardoona okay marka waa daawad ay hubaantahay in aad software Google Chrome and Firefox mid ka isticmaashid waxa imaaneysa Chrome Web Store waxa kali karta hadii aad oqon halkaas ay taabanaysa calaamada iska dib sitting iska taabanaysa waa sida uu fudud ku heli kartid Web Store ka Google Chrome okay waxa imaaneysa extension meel ay qorantahay kadib hoose ayuu soo dirisa scroll down get more extension aku dhufanaysa so extension kare ku soo baxayo kadib meesaan search this store ayaa waxa ku qoreysa video blocker okay video blocker ayaa qoreysa kadib search ayaa taabanaysa sababku ku soo bixi doonaa extension waa midka ugu horeeya waa video blocker kadib waxa ku dhufanaysa mar sana ku soo bixi doono kadib add chrome ay leedahay so chrome ka uu ku soo daraa kadib add extension de daawaya waa sugeyn intaan ugu dar doono okay horaayo noogu daray waxyar dhiman okay u jeeda video blocker has been added to the chrome waan ugu daray and hadda marka youtube ka ay soo faraneyna marka so youtube.com hadaw daawaya marka youtube ka qoto waxa ku soo bixi doono bashqada yar so host scroll on the kadib close this window de rules ku sheegay sharci kadib waxa doonaynaa kala hada sad group soo kale ina ka saarno yani youtube keen oo noo soo muuqan ko sad groups ayaa radinayna waa u jeedan daawad yar sad groups markaa qoray ina channel keen oo soo baxay videos ku dhex jiray kadib waxa doonaynaa for example oo kale video uu horeeyo in aan ka xirno marka Google Chrome joogtid waxa taabanaysa video dushisa ama linkiga ama sawirka dushisa ayaa dulteey karta kadib waxa ku soo bixinaya waxa taabanaysa daawad yar right click kadib waxa taabanaysa block video from this channel laakiin hadda isticmaalis Firefox sawirka ma ka yeeli halka aad ku dhufato yaani ku soo baxayo calaamadan ama waxa way blogan waa inaad tagtaa clear linkiga videoga kadib ayaa block ku sameyn karta soo hadda aniga block this video in this channel alayay channel kana hawado ka baxay channel kan damam ku arki doono youtube ka hada search aad ana set groups ma noo soo muuqana channel kan okay khaabka say marka channel ki videos ku youtube ku jira u xir karta hada rabtid inaad ku soo celiso marka soo furtid waxa taabanaysa extension ka halka ka muuqdo video blocker kadib waa u jeedan inta channel oo xir halka ay ku soo muuqan doonta kadib set groups kale waa ka saarnay hada mar daba refresh aad ana yani set groups waa kana wono salaatay khaabka say u xir karta ana u fur karta daawad yar socodka la socodna cashka ay tahay sabadna aad ay ugu maasantiin nisa ilo ina subscribe aku sameysan channel kina alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.